aniga cariifkayga nabadoonkii qoyskii aan ka dhashay nabadoonkoodii ila nabadoonnu magacaabi jiray ogaasyo iyo cumar magacaabi jiray ayaan u sheego waxaan dhawr maalin dhaweed anoo socda ayaa ilmo meel cidla caga bidhlaynayaan soo qaaday ee cumar bal u sheeg cumar baa loo sheegay wuxuu u yeedh ninka ilmaha soo helay isagii baa loo yeelay markuu cumar anoo soo socday arko indhaha bab igu siiyey iyo wuxuu yidhi casal quwayru abusa waa maahmaah ay haweenaydii zabbaal loo odhan jiray ay bixisayo quwayrku waa meel magaceed waana god ruuxa waxaa loogu maahmaaha ruuxa aad xumaan ka filayso waramu ardaal yahay nin baa lagu tilmaamay bulu yeedhaad arkay waad fiirisay warkashu wabciya suuq baad odhanaysa waad ka shiki muuqaalkiisaad ka shiki ninka aad dhagar iyo ku tuhmayso xumaan iyo ayaa maamada loo isticmaalo maama waa nimay ku timid iyo nimay ku taallaan la yidhaahdaa asal quwayru abusa markuu indhaha saaray wuxuu ninku mu dhagar qabaya ilmuhu sheegiba ama asagu khayaano mid asagu dhalay oo xooraamu yahay ama hawshaaba asagu kaarta ama uu rabaa inaan oo ku bilo baytmaalka laga bilo meesha u dhaqaalo ku helo cumar farba u taagan xariifkii nabadoonkii yaqaanay wadaadkan yaqaanay sunayn ah ayaa wuxuu ku yaa amiiral mu'miniin innahu laysa bimuttahamin amiirul mu'miniin laysa bimuttaham amiirul mu'miniin laysa bimuttaham ninkan nin diin xumo lagu tumaya ma ahee bal warku ka dhagayso markaasuu cumar wuxuu maxaa kuu geyso qaadis yaa kuu dirsaday ilmaha soo qadiyaa ku yidhi wuxuu yidhi yaa amiirul mu'miniin ilma sabi ah oo meel beelaho dayacan yaalla oo daawacaduba dafi qarto ilaaci kartaan arkay anu markaa inaan badbaadiyo waajib ay igu noqotay waxaan jeclaysay ilaahay markuu hawshan inuu ajir iga siiyo nafta aan badbaadinayo wuxuu yidhi waa runtahay waa xor ilmahaas waa xor ma adoonsan karti koow welihiisii gacalnimadiisii hadduu weynaado iyo hadduu yaraadana adaa iskale وعلينا رضاعه ونفقته هذان مسلمين نهينا بيتمال كمسلمين تلقى نوجينا يا هوني ذا نوجينيس خرج كذا لقى بحين بيل كيسنا نقى بيلينا مسلمين بنجي مسلمين تلقى بيليا سجى لقى نوجينا يا وده إسلام شخصي الله بهذا وأنا حر لما أدون سنكر لقيت كمسلم كبلاد المسلمين لقى هلي المها لقى هلي ماشى لقوا طرق هلي لكن وله يسيق على المديس ما دام أضواء قادة وحنا نيسي ومضى مسلمين توات كحكته حكم كأود سيدنا عمر إلى يومنا هذا بالغ رقمه جمهورها العلم بس إذا كنت جي وحديث صحيح وعلى قاتوك العلماء كقاتين حكم كعمر إن روح كلي مسلم كي واحد كلجو كالسوية وركي سلقبنا يحكم القدس صحيح سيدا عمر وعس كذي نين كنا بدون كوركي سكوساب سنة إن ودات كاس وسنة هين نين أرداله حن وسنة هين وحكى والله قاتاه الحديث كقاتين إمام كمحدث كفقيه أما عالم كيف فنك حديث كي يقاني الرجاشة تعديل كسي توثيق كل جيل العسكري هذا إمام أقول لي إذا نك وعدلي واثق والله قاتين وركيس والله قبصدا أن الله بهاي نلا بدأ الله بهاي وحيوان علمي وعمر قطز وحاكم ذا علمي قد حلك جلية مسلمين إلى يومنا هذا يكون رقمان ما أنت بعض هيستان وكتجي في صلاة التراويح صلاة التراويح ده صلاة التراويح ده تكتان قاب هو تكتان سيدنا عمر با اجتهاد كيسي بي أهيت قاب كذا دو تكنيسة حديث عائشة وتقرني سنة الديرة وحيث له يدين نبي هبين رمضان صوب حي نسدم به وتكذا كلي دور صحابة لا تكذا جماعة صلاة حلا يسعور تدو ذا لقب حي haddana habeenkii labaad bay saxaabadu isu sheegeen oo ciidan ka badan baa nabiga ku soo xidhay habeenkii saddexaad baa la isu sheegay oo markaas masaajidkii buuxsami gaadhay habeenkii afraad nabiga uma soo bixin gurigiisu ku jiray halkaas iska cibaadaysanayay saxaabada masaajidkii soo bixin way buux dhaafiyeen waliba ilaa banaanka la isku yimid nabigu waa loo baaqay nabi Allah noo soo bax waa ku sugaynaa qoliyaha xidhaada qoliyaha dhagax ku tuuro guriga hortiisa qurur xiyar si nabiga u darinay inay sugahayaan nabigu kasbo ugu aamusay yamaan mar dambu marka nabigu soo baxo markuu saadu tukada kadib Allah hadlo wuxuu yiri xalay waxaad sameeynayeen inaad doobnaydaan waa arkay igama qarsoonay waxa ka baqay salaada ugu qamaamaysaan baan arkay xilliguna waa xilliga wixii dagahayo ahkaam la dejinayo waa zamanu tashriici weeye in lidinku waajibina taraawiixda iyo tahajjudka iyo qiyaamul leylka hadhownaad awood weydaa ilaahay idin cadhoodo marka ninkii tukanaya
fahmahaya ilaahay u dhawaanaya khayr raadsanaya gurigiisa ku tukado ama intuu masaajid ka yimaado gooni gooni u tukada laakiin hawshan jamaacada joojiya sidaasay ku socotay oo muslimiintu nin walba Ramadaan la gaaro nin gurigiisa ku tukaday iyo 2 iyo 3 masaajid ku tukataba saas hawsha ku socotay inta nabigu uu noolaa ee dambe khilaafadii sayyidina Abu Bakar ilaa horaantii khilaafadii sayyidina Umar saas loo tukanay maalinka dambe sayyidina Umar wuxuu soo galay masjidka Nabi Maxamed oo shan halkaas afar dhinaca masaajidku ilaa 10 jamaa 20 jamaa ay ka jiraan wuxuu kaloo soo arkay kolba dadkii muslimiinta ah in imaamka codka quruxsan codka malan xaqiisa u didahaya hebel ka cod quruxsan daba geliya khilaaf badan inta soo jamaaco mid dhamaysa mid sii baxaysa mid soo galaysa markaas wuxuu yiri aroortii dambe marka fajrku uu tukaday ushiisa buu qaatay adirra minbarku fuulay wuxuu sidaan aan xalay arkahayay oo ma dul qaadan karo masjidka Nabi Maxamedna ma qabato qabriga nabigu sidaan idinku aana ma yeelay khilaafkan iyo wala hawgan iyo qaylada waxaad ka dhigateen buu yiri quraanka ilaahay baad mazaamir ka dhigateen qiina baad ka dhigateen cod malan iyo cod quruxsan baad raadinaysaanba xagga udid hawsha ma yeeli kara buu waan fikiray waxa ila qumanaatay buu in aad hal imaam ku daba tukataan hal imaam baan idin sameynaya asagaasa idin tujinaya haweenko kale hadii masaajidku qaadi waayo wadaad gooni u tujiyaan u sameynaya macallin gooni u tujiya soo quraanka yaqaan loo sameynaya sidii buu yeelay Ubay ibn Ka'ab iyo Tamim ad-Dari labada wadaad buu soo daba dhigay ragga bedeli jirna way jiraan hal jamaa la tukaday baad al-isha intii la bilaabo iyo suxuurta agteeda laga bixi jiray suxuurtu soo dhowdahay dhowr boqol aayadood baraqadii lagu tukan jiray waagidna markii la daalay wuxuu u yeeray sayyidina Umar ragii quraadaha saddex qaarib oo Ubay kamid ah Tamim ninkan uu yeeray wuxuu yiri kiina cod culus codka culus ee aan quraanka boobsin karin in codkiisu fududayn 20 aayadood kama badan kara ragcadii ninka xoog dhaxdhaxaadkan wuxuu 25 aayadood ninka carabka fududna 30 aayadood kama badan kartid dadka xaaladoodii markuu arkay waagida marka waa la roona waag hore laakiin intii dhowr boqol aayadood la akhriyo iyo waayeeladu bokooro cuskan jireen aadna loo rafaaday waagi dambana uu khafiifiyay markuu arkay dhibka meesha ka jira qaabka hadda marka u tukataan eed u qunuudaysaan haba yaraato salaadu ha yaraato xisb ha noqoto ama juz ha noqoto ama fiid horaba kala dareere waa sunnada uu ka tagay sayyidina Umar habeenkii dambe uu arkay hawshu diyaariyay ee ku ijtihaaday ilaahay waafajiyay oo si fiican isku dhacday masjidna maxamed buuq lahayn ummadii wada foorarta ilaahay bariyaysa hal imaamna hor taagan yahay qaraadu noo leedahay muslimiintuna hoganayaan wax buuqa iyo ismaan dhaafa iyo qayla masaajidkii xasiloon buu soo galay wuxuu ni'mat albid'atu haadihi bid'a ka wanaagsan waligay ma arag wuxuu jeeda qaabkan wax isku xidhay buu jeedaa laakiin nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabada tukaday jamaacatan bay ku tukadeen laakiin cilad buu nabiga uga tagay oo ahayd baqidu ka baqay in lagu waajibiyo cilada meesha waa ka baxay nabiga haduu dhinto waxay danba soo dagaya maya idan hada ciladu zuushay wax noo diiday inaan jamaaca ku tukano masaajidka camirna ma jiro oo hadii waagu hore maxaa Abu Bakar soo yeeli waayay Umarna qaybta hore khilaafadiisa u yeeli waayay lama waafajinin لكن عمر بإلهي أكيديي إنه صنّدا ونوليه بدعة وكهلا والبدعة اللغوية معها البدعة الشرعية اللي ما تشيل